kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada doodaha iyaga taxanaha ay uga hadlayna arrimaha Soomaaliya gaar ahaan xal u helidda mushkiladaha ka dhac jira dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya hadaba doodeena maanta waxaan ku qaadan doonaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha dhalinyarada iyadoo aan la socono in 22kii sano ee la soo dhaafay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahaayeen kuwa loo adeegsanayay dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalka Soomaaliya sidoo kale dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwa ku dhacay dabinada dhibaatada badan ee ka soo gaartay ee ah arrimaha tahriibka burcad badeednimada afduubyada iyo weliba qodobka ugu daran oo ah tan haatan dhalinyarada Soomaaliyeed loogu adeegsanayo dhinaca dagaalada al-shabaab waxaan doodaynaa igala qayb qaadanaya waan uga mahadcelinayaa sheekh nuur baaruud gurxan oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee sida weyn haatan dalka Soomaaliya xogogaalka ugu ah arrimaha ka socda maxamed siciid sheekh maxamuud oo isna ah maamulaha mashaariicda golaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed cabdicasiis maxamed shuuriye oo ah cayaartoy Soomaaliyeed iyo weliba faadumo maxamed cali oo iyana ah gabar saxafiyada oo ku shaqeysa xaaladda dalka Soomaaliya martida waa uga mahadcelinayaa waxaan rabaa dooda ugu qodobka ugu horreeya inaan weydiiyo oo aan u bandhigo sheekh nuur baaruud gurxan oo isagu ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan yihiin kuwa lagu shidayo xaabada dagaalada sokeeye isla markaana aanay haysan wax kale u beddela sheekh nuur بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دليار ده هرتا أيجو يرير عن دجال قارين إن دجال لجليو شرعة الإسلام كهان مرك الله في ريو وأحرنا برناني عرور يرير إن قري الله ديبا دجال لجليو ونفتو دي لجوه لاجو لباتا إن حملي كرين ومسكح ده دي لخلدو ديني أهان ما برنانا بسم الله إلهي ما هذا سكر عليه نو كل مي مقام كان هذا أفضلنا أنا يردي وحي الله قبصدان دو الله أنتي نظام در هذه دل كجبتي يفوض ذي وحي نسكر عن هذا مركز جم هذه الجري أو هذا مركز قبل قبيل كلوك على جبوك على نبقول الله صفتي غرب وقاتي قار أرهي راعين سيدي هذا وحي أودن بأركي على الشباب يكوي محكمة ذي إسلامك qaar waxay ku biireen dawladda marka nidaamku saas u ahaa waa tahay ururka ayaa iska leh waa tahay waa kuwii maraha bal dhalinyarada sportigan rabaa inaan galo waa su'aalaha waa dhir bal ka waran bal dhalinyarada sportiga cayaaraysay kuwa dagaalada ku jira farqiga ka dhexay waa aragnimadaada inta badan uma badna hadda macnaha sports hadii la dhaho siyaasad waa ku yaryihiin hase ahaatee gobollada hadda saan ognahay yari hadda gobollada guriga lagu qabtay qaar oo waxaa jiro oo in macnaha lacag lagu qaadana la dhaayo oo sidii lagu soo waday oo banooni gobolladaas lagu dheelin oo shabaabka ka taliyaan haddana aalamiy talaan intay gashay qaar waxaad arkaysaa iyagoo aniga ka mid ahay shan laga dhirsho macnaha banoonigii waxaa la rabaa u faanfayaa talayn exercise lahayn waxna ma dheeli karo hase ahaatee marka dhib badan dadku hayaan imaga dhalinyaradu banooniga iyo dagaalada sheebe abateed u hayaan oo jecel yihiin marka loo fiiri Soomaaliya banooniga xiisaha sportska xiisayaan baa ka hortaagan marka waxa ka hortaagan iskuguma filna hadda example subaxnimo hadii aalamiinta la aadaa loo qof xaleen casheenin oo aalamiinta ma qaada karo qof aan kaba kada gagarinaa jiro waa badan yihiin marka waxaan dhigi karnaa inay dhalinyaradan sportska xiisayaan oo decoder habeenkii la fiirsado marka inta badan waxaan dhigi karnaa sportiska dad fiican waaye dhalinyarada inta badan uma badno laakiin fursado ma haystaan uma haystaana aye faadumo bal idinku ka saxafay ahaan waxaad ka mid tihiin dhalinyarada saxaafadda ee Soomaaliya ka dhex shaqeynaya maxaa waaye aragnimaad ka haysataa bal dhalinyarada iyo habdhaqankooda hadaan ahay wariyaha Soomaaliyeed reporteran ahay waxaan la kulnay bulshada dhalinyaro badan oo dhibaateysan qaarkood waxaa lagu baraarujiyay in dadka ilmaha yaryar dagaalka aan la gelin barnaamijyo kala duwan oo dhalinyarada ka hadlaysa lagu qaatay ma rumaysan tihiin marka ka saxaafad ahaan wacyigelintiina inay dhalinyaradu wax ku qaataan oo ay wax ka beddesho mabaadiida ay aaminsanaayeen way jirtaa qaar badan oo xarumaha idaacadaha nooga yimaada ee marka aan qabanayna barnaamijyada haweenka waxaan arnaa gabdho badan oo idaacadaha xarumaha nooga yimaada oo aan la talino ayagoo tahriib u socda ama ay doonayaan inay ka dhuntaan waalidkooda taladaas hadaan siinanay iska dhaafaan inta badan dadka yaryar ama dhalinyaradu meel kasta oo ay joogaan adduunka waxay u gacan haatiya kooxa xag jirina ama kooxa qaswadayaal ah haddaba si looga hortago in loo isticmaalo dhalinyarada dagaalada burcad badeednimada al-shabaab daroogada waxyaabahaas oo dhan maxaa la qaban karaa in laga hortago hadii la rabo arrimahan bismillah waxaan leeyahay arrintaas horta waa su'aal fiican runtii waxa weeye hortaas kaalinta la rabay waalidka Soomaaliyeed inay ka qaataan caruurta
waxaad moodaa inay aad u maqan tahay waxa laga yaabaa waalidku haduu dugsi quraana geeyo oo quraanka lafdigiisa uu loo dhigo ama milmuhu masaajidka kitaab uu xataa uu ka dhageysto inuu waalidku isleeyahay ba khalas si fiican baad yeeshay laakiin anigu waxaan isleeyahay arintu inta way ka mugweyn tahay waxaan u baahanahay hadda ka bacdi dibkii waan aragnay caruurta gacanta in lagu hayo meeshaan haddii fahmigii diintu hadduu qalloocdo ilmihii wuu qalloocanayaa waxaa jirta qaacida la yidhaahdo yacni markii uu toosnaado qofka garashadiisa iyo fahmigiisa dhaqankiisiina wuu toosayaa aada baa maadsantaa sheekh nuur dhallinyaradan mar walba la isticmaalayo hadday aan lahayd burcad badeed hadday aan lahayd dagaal sokeeye hadday aan lahayd hogaamiye kooxeed al-shabaab afduub maxaad dhallinyaradaasi ka rikoor garaysaan maxaadse u qabataan si loo bedelo bal wejiga dhallinyarada bal dhinaca wanaagsan si loogu soo rogo cabduqaadir annaga markii aan fiirinay dhallinyarada in badanna aan la sheekaysanay oo waxaa noo soo baxday laba arrimood waa mar xagga aqoonta oo iska yar waa marka labaad dhallinyarada oon waxba shaqaynba yacni qofkii saaka gurigiisii uu ka soo toosay laakiin meeluu u shaqo tagaya ma laha meeluu u shaqo tagaya ma lahan waxaa laga yaabaa marka in uu reer ama qaraabadiisa ah ama eheladiisa ah uu dulsaar ku ahaado oo wax la cuno marka ninkii dhallinyarada ahaa qaar waxaan weydiinay su'aalo ah war haddii aad waxbarataan oo maxaa inay diidaya waxay ku leeyihin waxbarashada laftarkeeda waxaan iskaga bixino ma haysano marka inuu tahriibana waxaa ku qasbaayo wax la'aan tahriibkan ilaa suudaan liibiya maalta ilaa yurub lagu aaday lacagtaawaa kala duwan tahay tahriibka ilaa liibiya ilaa suudaan ilaa maalta lagu aadayo kaas waa mid waalidkiis oo fangaraynayo oo maya waalidka wuxuu leeyahay yurub tag noo soo shaqee tii waxbarashadana male ha laakiin midka oo waxba haysan waa midkan yeman aaday oo xoogaaga maaratay inta boqolka dollar la siiyo wuxuu si aadaya boosaaso boo yeman waa tahay waa waddanka haddii saxaafadeedu hagaagto dad badan waxay qabaan in inta kaloo dhan la hagaajin karo haddii saxaafaddu hagaagto maxaad arrimahaas horumarkaas gaar ahaan dhallinyarada inaad soo wacyigelisaan oo wejiga ka bedeshaan hadda loo yaqaano wiilka dhallinyarada meel kastuu taagan yahay waa burcad badeed iyo waa al-shabaab aa la leeyahay arrintaa maxay saxaafaddu ka qabatay saxaafadda arrintaana wax badanay ka qabtay inta burburka uu jiray saxaafaddaanay dhallinyarada barnaamijyo wanaag ay usoo jeedin jirta laakiin waddan aan dhaqaalo lahayn aan shaqo lahayn saxaafadda ma awoodo in dhallinyaradaas ay shaqo u abuurto soomaalina maxay ahaata daadan dhaqaale siinayna wax ay maqasho ma laha may laakiin soo barnaamijyo wacyigelina ilan bulshadu waa wax dhegeysta soomaalidu waa dad wax dhegeysta ma u samaysan barnaamijyo sidaasoo taxana ahoo maaratay si professional u samaysan si fiican daacad walba barnaamij dhallinyaro oo taxna oo iyagana ay la socdaan aa jira haya hasada wiilka walaalkii uu sheegay haddii oo dhaqaalo la siinayo oo fan la siinayo oo laleeyahay yurub aada ee noo soo shaqeey midkaa wax haysanna shaqo uu haysan waa qasab ku ah inuu dagaal uu aado midka kalena uu tahriib u aado mar hadduu waalidkiis uu diraa niyo horta inta badan horta aniga waxaan ka hadlaa dhinaca sboortiga sboortiga horta dhallinyarada marka tan sboortiskanba kuu galaaba iyadaa waxay iga dhiman yihiin sboortiga haddii la dhaho horta dhallinyarada soomaaliyeed horta waa badan yihiin ilaabaa badiye waana badan yihiin teeda kale qof oo hadda sikaabo oo kale fifa oo kale intaasoo naadi wadaa oo wax siinaysaa zeri bida iyo zeri a iyo zeri c iyo zeri d iyo wax jiro oo hadda oo iyaga wax siiyaan oo inta kaar wax siiyaan ma leh dhallinyaradana waa og tahay inta badan waxay rabaan bishii intaas $200 ku siinaynaa no dheeling la dhaho oo sida yaryana adduunka world cupka oo kale adiga lasgato sida barnaamijyada soomaalida hadda sportiska dhinaceeda haddii la dhaho aniga waxaan dhihi karaa nimanka la yidhaahdo al-shabaab iyaga xataa balooniga waa dheelaan aniga waxaan dhihi lahaa shabaabka naftirkooda wadahadalkooda in lala hadlo intii tabara lala hadlo dil meel kastuu ka dhacaa waa la ogyahay marka aniga waxaan dhihi lahay fikrad ahaanteyda soomaalidu waa baaba'day wax nool ma leh aniga waxaan dhihi lahay shabaabka ha lagu wada hadlo hadal ha lagu raadiyo haddii la baaqay oo dhowr jeer la yidhi haye sheekh nuur waka culummadii soomaaliya dhowr jeer ka hadlay arrimahan dowladda ka hadashay wuxuu ka haye sheekh nuur shabaab yacni in lala hadlo oo heshiis lala gala miya oo dhallinyaradoodii lasoo wacyigeliyo lasoo xareeyo maya dhallinyarada guud ahaan horta shabaabku hadda way burbureen marka ay burburaan in badan baa ka soo bixi oo awal ama dhaqaale u raadsan jirtay
أما مودة يبا أنت مسكح ذا لقى خلده إنه يقول يا نصر كينيو لأيه قدرت كدين بين مسكح ذا كجاه استانام وحبك جرين وجاب كوضع مركا ويدعك حتى بعض الأفراد أما ضدك غير كي إنه كي مادان كواس إن وعي قلنت لقو وضع اللي رأس كجاه مادة ووحفي عن يجون واقع مركا أركان ضم بيبقو إمانا يان لكن كأورر شباب أهان يمدح ديسو ضد هذا الأوجلي وهشيس ديار وما مرك ما أقبل أيان كواسي صرت قلما وحيرا راح صدع تقدر شيخ نور بارود هذا الكيسة لأن يرى هذا الشباب كأه أو الشباب كرأسن أنا جو حن قبها دي دولة عصب أو أنكم الجار كأه إنه رسمي كأه أي شغل أو أبورتو إن أي الشباب كصباحا لأن يرى ها أي كلية لأن يرى وحير ربان إن شغل أو أبور Oh, no, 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 sorta kan ma tahay dhalinyarada kala dalka joogta in arinta u dadka qaato maxay saxal u noqon kartaa adaa kugu hormaraya aniga waxa aan minsanay maadaama ayaga ay soo raaxaysteen oo ay wax la soo barteen waa isku dhimanayna qabaaniga Makayila, Burburka, and I joy Rahikuman, Mufa Udara, Makayila. I know what I'm not barren and I'm not in a shadow of the angle. I'm not in a star. Like in so a con maha, donkey, while look of Tommy, a Melbourne Hana, let's get out of here. You got Gilly Yaboski, even who had the Kanavan son. Casmarka. In Ganassi, a note Diane, or Melkisugil, in a barrel of Purat and Labadan Lewa. أنت فرصلا هذي ذكر فصلان. مجرد واحد واصل ولا سكوت بنا مركز. متقال كلاس. ها ها. ما لقته. مايا أنا ولا ما قو. فكر كاسمع من سنة. الحقيقة اللي نك كا أبانتو بدن. هدي أصيغ أو هلاي المقام يعني امتحان أو قلي أو هلاي أو ولي بس أحي قبيل يمنا اسم كجرن أو كهلا أو ولا الكايا. هذي أنا مدي كحك تضاهي شو. لما لا حرف دي س أو أصيغ أو كش غيني واتكبرنا يسمركات فرصته. هاي فن. أو حجرت حق أنا هلمي أو دان هاي ورياشي أو كشقة دلك حجرت محيط ودن كان لحسابه مجرت دولة رسمية مجرين هذا كارم ده هذا نوالسن وحجرت هاي أدا أمريكا شقة كدونتي ويلك سوماليات الجامعة ده مقدش باجلر أو هستا إمتى كم محيط أو سوماليات أو ماليزيا أما تايلاند أما محيط السودان ملاس وسودمي أنت برا بقولك بس غاشي سجلوا حقيقتان ضدك أو ملاس وسودمي ودمراس وسودمي arintaas waxa sabab u ah dadka shirkadaha ama maxayad haadaha qaadanay waxay daneeynaan shahaadadaas dibada ma aqaan sababtaas marka hadii fursadihii sida ay noqdaan maxaa xal u ah dhalinyarada gudaha joogta ee mar walba madfac ku dhacay oo dhibaatoonayo ku fayo qaxay waxa xal u ah in la helo dawlad ama wasaarad la xisaabto ku sameysa haadaas raacsado faaduma hadalkeeda waxaan rabaa sheekh nuur arintan noga waayo wax yar baan ku darsanaya faaduma waxa tiri malaysia iyo pakistan ardayga shahaadadiisa yani wato baal qiimeynaya anaga wasaaradda waxbarashada lana haddana dawladda rasmi ah imaatay wasaaradda waxbarashada ay ka afin doonto marka taas aanu intaas aan kaliya waata sheekh nuur bal arinka ka waran dhalinyarada horta inagu hadda waxaan u baahanahay asagoon lagaba hadlin DS bari arimahaas waxaan u baahanahay dawladdu mashruuc inay sameeyso dhaqan celina oo shaqo abuurida oo miisaaniyad gaar ah iyo dhaqaale gaar ah dhalinyaradan ama shabaab ha laga keeno ama kuwan darbiyada jiifa ee daroogada isticmaala han noqdeen in mashruuc weyn oo barnaamij dawladda ay fuliso mashruuc weyn oo qaran ah oo dhaqan celinna lagu sameeyo shaqana loogu abuuro horta mashruuc saasi inuu jiraan aaminsanahay oo la sameeyo tanad ka hadlaysaan oo diyaas baraha iyo arrimahaasna hadday waddankoodii yimaadeen anigu waxaan qabaa walaalahood waxa bareen shaqaha abuureen العذاب ويان لغو فيرين ودن كنوا ودن كود شقذنا وحاولنا هيل إنك شهادة في عن ود أنت عساي تاسورة الروم وعيه إن باسبور مريكن وتو أو بري هذي ما يشان وبرنا مشكلة كده عن مسجد دجال كانوا وكوي ما خلايد سكر راعي يقف كلا بعد تنسر ما يشان جوجي أنا إلا ما في أنا إن شقحة على قصي بلان كود سكر أبتنا دينا إيش عليه يعني رات هاي
mid kale xal ma u noqon kartaa maadaama hadda dawlad buuxda la helay in dhalinyaradu 4 sano si deganaasho ay waxbarasho ugu diyaar garoobaan shahaadooyin qaataan oo ay waliba ayagoo la xafiltamay nimankaas shahaadooyinka wata diaspora ay soo socdo si ay boosaska u buuxiyaan horta dadka shaqada siiyaba dadka iyaga la jooga waay Sweden mise Denmark ay la joogaan way soo raacayaan inta imaanayaan horo shaqada asa ka siiyaa programka dad Mareykan ah oo ayaga oo wada raisul wasaare iyo ha ayaga iyo awd wasli imaanay hoteelka isla baxayaan baa wareys la raacayaan shaqada war uu ka siiyaa ma waxa uu banaan imaanay oo wasaarad kale loo tagaa iyo lama midna ma in ka badan Soomaalidu kala bar tirada dadka waa 25 jir oo jiilkii xoogii la isticmaali lahaa maxaa fursad ah oo dhalinyaradaas loo heli karaa waqtigan maxaysatay xilligan waxa ku haboon hadda bilxaqiiq horta dhalinyarada horta waxa u baahan wadan waxa wadan horumariyana ummad walba tiirka ay horumarkeedu waa dhalinyarada quwadeedu sirta quwadeeduna waxa weeye waa dhalinyarada ciziga iyo karaamada iyo horumarka iyo taqadumka iyo tadawurka waxa u soo jeeda waa dhalinyaro marka dhalinyaradii in xoog la saaro hadda dhib baa ku dhacay ee dhibkii laga masaxo si loogu diyaar gareeyo madaxdii bari iyo hoggaamiyashii bari inay noqdaan waxa weeye shacabka Soomaaliya oo dhan baa laga rabaa lana ogaado waddankan inuuna kacaynin asagoon dhalinyarada horta la dhisin marka waxaan qabaa hadaf la tooganayo inay noqoto dhalinyarada in kor loo qaado ayaga wacyigooda kor loo qaado dhaqaalahooda kor loo qaado sababtoo ah waddan maba horumarayn haddaynaan dhalinyaro fiican haysan hadda ma yahay xilli ku habboon xilligii dhalinyaradu ay waddada saxda qaadi lahaayeen xilligii ku habboonaa weeye hadda sababtoo ah dhalinyaradu naftoodu waxaa la yidhaahdaa maa lam yu'adibhu abawaahu yu'adibuhu layl wa nahaar aabbihii iyo hooyadii qofkayna edbinin waxaa edbiya habeenkiiyo maalinta waa tahay cabdicasaay haddii lacag la siiyo faraaj ka qaaday wax siyaasad gelaay male lacag ma loo hayaa lacag inta la siiyo iska saaxanayaan waa shaqaysanayaan mid wuxuu baranaa mid guri uu dhisanaa mid hoteel uu samaysanaa mid baabuur taxi uu qaadanaa waa adiga lacag haddii la siiyo wax shaqaynaa lacag waa lacagta xagee laga keenayaa lacagta hadda meeshii laga raadahay kulley dowladda lagu sheegayaa ayaa laga rabaa lacagta waa tahay ma tahay marka xilli hadda ku habboon xilligii dhalinyaradu ay is-abaabul lahaayeen oo ay waddada saxda qaadi lahaayeen waa laga yaabaa haa haddii lala dagaalamo waa ku habboon tahay maya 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 waa ila tahay hadda sideetan fadku way ka gudubtaa hadda waa ku jirtaa wax lagu soo dhisa adiga baa ogtahay haa waa ogtahay adiga waxa lagu soo dhisaa ogtahay qabeelaha lagu soo dhisay 25 waa taagan tahay wali haye ana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada oo 25 jirka ah oo fursad loo heli karaa waqtigan maadaama dawlad buuxdaan haysa waxaa loo heli karaa dawladdan hadda dhalatay oo rasmiga ah inay horta ayada administration-keeda hagaajiso haddii ciidanku hagaago oo ma aragtay golaha wasaaradu si fiican u shaqeeyaan oo iskoolaadkii dib loo furo oo dhalinyaradu waxbana way baranaysaa tacliinna way helaysaa caafimaadkoodana la hagaajiyo aniga ma qabo in dhibaato kale ay sii jiraysada keliya nidaamka dowliga oo hagaago waayo madaxda dalka dowladda hadday hagaagto dhalinyaraduna way hagaagaysaa waa xilligii ku habboonaa weliba aniga waxaan qabaa dhalinyarada maanta joogo inay noqdaan kuwa jiilka naga dambeeyo oo hadda dibka imaan doono kuwii hormuudku noqon lahaa inay noqdaan haamay waxaa jirta bulshada ribootaradana hadda la sheekaysan anaga wariyaasha aanahay waxaa jirta qofkii soomaali ama gabar ama wiil 12 jir ah maanta rajo wanaagsan uu leeyahay dowlad rasmiya dhalatay qof walba waxaa arkay dhalinyaradii hadday iscaynaa mise afsaafilagaadaynaa warniyo qabiil waa laga gudbiyay rajo wanaagsan ay leeyihiin waxaan qabaa maxay ahayd in fursad fiican ay usoo socoto oo ayagana ay rajaynayaan iyaga ba ay aaminsan yihiin in qabiil laga tegey in waddanka dowlad fiican ay leedahay in shaqooyin ay rajaynayaan marka kii maxaa lagu xaqiiqsaday dowlad fiican dowladdu hadda 9 cisho ka badan ma jirto waxaa lagu xaqiiqsaday in ku meel gaar laga gudbay dowlad buuxda lahays ma tahay xilli ku habboon xilligan dhalinyaradu xilligay sabaabul lahaayeen oo waddada saxda ay qaadi lahaayeen way tahay sababtoo ah waxay heleen dowlad buuxda
ay ku haboonta Soomaa waa taa waxaan rabaa inaan u gudbo su'aasha kale taa aan Sheikh Nur waliba weydiiyey Sheikh Nur ka culuma ahaan dhalinyaradu maanta maxay culimada uga baahan tahay dhalinyaradu culimada wax badan bay uga baahan tahay dhalinyaradana waxba laga rabaa culimadana waxba laga rabaa mar walba u noqdaan ay wax weydiiyaan ayna isla kala tagin ayagoon waxba garanaynin haddii qofkii asagoo cilmigiisuba sandwich yahay hadduu ismooda caalimkii waddanka uu yidhaahdo war maxaad sheegaysaan yaa annaga wax naga yaqaan wuu lumayaa marka anugu waxaan leeyahay dhallinyaraduna raximallahu imraan carafa qadra nafsihi baa liyi allahu naxariisto qof naftiisa qadarkeeda aqoonsaday yayna iyagoon waxba aqoonin isla kala tegin culummaduna dulqaad ha yeelato caruurtan waalid bay u yihiin kufkuf badan baa hadda lasoo maray iyo culimmadii oo waxba laga la lacnado oo waxba laga qaadanin oo liira waxba ma yaqaanaan waxaasoo dhan inta layska iloobo si waddanka loo badbaadiyo diintiina loo badbaadiyo dhallinyaradii hadda ka bacdi in sidii awal wax loo barayay qaab ka bedelan loo bar ayaan aaminsan aniga mar aan kuu sheegay dhallinyarada lacag ay u baahan tahay bis economics u baahan tahay lacag bis dhaqaale u baahan yihiin bis su-aashay weydiisay dhallinyaradu maxay u baahan tahay waqtigan dhallinyaradu tacliin bay u baahan tahay inay cilmi bartaan iyo aqoon helaan dowlada inay helaan dalkoo nabada inay helaan aye faadl maxay dhallinyaradu qabaan asalada haddaad tahay saxaafad dhallinyaradu kuwa waxay rabaan horta inay amni helaan sababtoo dhallinyarada maskaxiyan ma fadhiya maskaxdooda fidmaba sababtoo ah waxaa ninka dhallinyaradu maxay ahaato wiilka saxafi wuu cabsana ama gabar ahaato ama wiil ahaa shaqsi walba oo dhallinyaro ah nooc kasta ahaataba midkan intuu degmadan ka taba degmo kale ma aadi karo waa la qabanaya shababaa tahay iyo ama intee ka socotahay waxaan aaminsanaa dhallinyarada inay dhallinyaradudegmooyinka muqdisho ma isku socdaan inta badan degmooyina waxaa jira ama la aadi karin iyagoona waxna ahayn ana shabaabna ahayn ana dowlad ahayn shacaba aw degmada ku cusub yihiin waa lagu qabsadaa waxaan rabaa dhallinyarada soomaaliyeed goobaha dowladdu gacanta ku hayso maaragtay ay ka taliso ciidamada dowladda joogaan ma dhibaatay ku qabaan cabdiadan ku weydiinaya in badan in badan maxaa ka mid a mobeello horta maba arki karaan dhama saari karaan horta mobeello waxa la dhahaayo dhama saari karaan nimanka ciidamada dowladda isku sheegaa dhama saari karaan shaatiga kor uqa haddaa diidinna waxaa lagu leeyaa lagaashi waana lagu dilaa haddaa kor uqaadidna mobeel kuu arkaa hor lou kuu raaca maana ma kala heraysiin marka falgal ay samaynayaan mise hool ay samaynayaan ay u badan yihiin guriga lagugu soo galaa guriga xataa inay baartaan waa daruuri adiga arrinkaas maxaa kala socotaan dhallinyaradu goobahaad gacanta ku hayso dowladdu dhibaatadii ka talanaysa horta ciidamada ma wada aha ciidamada qaar waxay u dhisan yihiin habeelaad oo weli dowladda iyadoo ka taliso baabeelo waxaa jira dowladdii raacsan oo marka tuutiyii dowladda waa iska gashan yahay maahane laakiin askari dowladdii u shaqeeya maaha meelaha qaarkoodna waxaa jooga ciidamo habaysan oo military iyo boolis ah marka kuwaas dadka ma dhacaan mana boobaan faadumaka saxafi ahaan mid soo gaaran cabashada dhallinyarada dhinaca dowladda ku sugan dhibaatooyinka loo geyso wayna soo gaaran annagaaba aragnaba annagoo socnaaba annagaaba ka saxfi ahaaba noo intixiraamiba ayaga maxaa idinkeedka soo gaara ka saxaafadaan annaga waxaa naga soo gaara adoo id kaarkaaga wadatad mararka qaad waxay ku leeyihiin wadadaa maba la marab iyo intasaan waaye i waaba aad id kaarkaaba intixiraamiba cabdicasi dhallinyarada soomaaliya haddii la weydiiyo waddan caynka ay rabaan inay ku noolaadaan dalkoodaaaaninuunoqdo dhallinyarada soomaaliya waxay jecel waddankooda in loo dhiso dib loo dhiso waxbarashana ay helaan wax walba ay helaan saasay jecel yihiin ani waxaan dhihi lahaa dhallinyarada soomaaliyeed hal baan usoo jeedin lahaa inay qoriga dhigaan qalinkana qaataan ninka ku nool yurub ama america ku nool waddankiisa asagaa dhistay waddankiisana asagaa hormariyey aniga waxaan dhihi lahaa marka dhallinyarada soomaaliyeed waxaad ka qayb qaadataan dhismaha dalkiina hooyo waxaan qabaa maxay ahayd dhallinyarada inay shaki ku jira inay waddankooda jecel yihiin sababtoo dhallinyarada waxbarashada ku maqan waxaa arkay mar waliba intay maqan yihiin hami waxaa ahay jamacaddan goormay ku dhammaanay waddankaa goormaa ku shaqaysanay waddankaa goormaa ku shaqaysanay leeyihiin waxaa ka arkay inay waddankooda jecel yihiin markay sanad cusub ama xaflado ay qabaan waxaa arkay in hidaa ee dhaqanka ay qaadanaya in calankooda ay zaa-id ay u xushmeynaan se inta joogaan ma xasuustaa calankooda laakiin haddii dibadaha aadaan calankooda aad ay u xushmeeyaan taas waxaa ka arkay in waddankooda ay jecel yihiin waa tahay sheekh nuur gabagabadii barnaamijka iyaga
kelmadaha ku haboon dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dal iyo dibadda barnaamijkan ama ay ka daawan doonaan oo aad ka sheekh nuur ahaan adiga ku hadlay magac culimada diinka Soomaaliyeed aad u jeedin lahayd oo dhaxalka u noqon lahaa maxaad ku cabir lahayd bismillaah shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda labadaba waxaan u jeedin lahaa in ahdaafta waaweyn ee la fulinayo in laga dhigo dhalinyarada in gacanta lagu qabto in lasoo dhaweeyo in nolol loo abuuro in waxbarasho loo abuuro dhalinyaradana waxaan u jeedin lahaa naftoodana inay badbaadiyaan qarankoodana inay badbaadiyaan ayagana inaan laga dhigan nin xaabo dabka lagu shito inay noqdaan kaalin fircoon inay ka qaataan dalkooda dhismihiisa horumarkiisa waxbarashadiisa inay ka qaataan mararka qaarkood dad baa laga yaabaa inay u qaataan waddanka oo la jeclaado inay ama shirki tahay ama ay faaluxumo tahay ama qowmiyad iyo qabiil iyo wax nooca u eg inay salka ku hayso ma aha sax ma aha waxaa weeye waddanka oo la jeclaado dhibaato ma laha waa khayr aada u weyn weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam maka markii laga bixinay dib buu soo fiiriyey haddaan layga kaa bixinin buu yidhi kaama aran baxeen marka waddan jecel bay ku tusinaysaa marka waxaa la rabaa waddankeenna inaan ku faano inaan isaga jeclaano inaan iimaansanno inaan ogaano lacagta isaga in laga soo saari karo lacagta isaga in lacag laga heli waa inaan taa garanaa qodobkaas wadaniyadda way naga maqan marka hadda ka bacdi qof walbo hadlaya waxaan rabaa qodobkaa wadaniyadda ah dadka in lagu baraarujiyo waad mahadsanta waa tahay aada baa mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal barnaamijka iyagii dooda waan ku qaadaa dhigaynay arrimaha dhalinyarada intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa waxaan uga mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha martida ugu horreeya sheekh nuur baaruud gurxan oo ka mid ah culimada diinka soomaaliyeed maxamed siciid sheekh maxamed oo ah maamulaha mashaariicda golaha horumarinta dhalinyarada soomaaliyeed faadumo maxamed cali oo garabkayga fadhida iyana ah gabar saxafiyada oo ka shaqaysa gudaha dalka soomaaliya iyo cabdicasiis maxamed suuriye oo ah cayaartooy soomaaliyeed oo dhinaca kubadda cagta ah guud ahaanna barnaamijkii idinkoo ku mahadsan daawashada ee barnaamijkeenna waxaan mar kale rabaa inaan xasuusiyo in barnaamijkan aanu ku qabannay studiyeenna bannaankiisa si aanu u muujinno dhallinyarada iyo cududooda iyo dooda dhallinyaradu ku saabsan maadaama dhallinyarada loo adeegsado burburka dalka haatana laga rabo inay dab iyagu u dhisaan dib intaanu u kulmi doonno barnaamijkan oo kaleetaana waa anigoo cabduqaadir dul yaroo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu